noche, vamos a Salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh kulan haboon daawadayaal meel kasto joogtaan kuna soo dhawaada cadaad ka mid ah barnaamijkeena qalinka iyo aqoonta barnaamijkeena qalinka iyo aqoonta cadaadkiisani waxa aan ku soo qaadanayna qaybaha horumarka dalka iyo buug uu ka diyaarinayo wiil dhalinyaro ah isla marhaantaana jaamici ah iyadoo sidoo kale aan ku soo qaadanayno suugaanta ka xog waramaysa horumarka salkale ee dalkeena uu ku talaabsaday hadaba cadadka barnaamijkeenani hadaan garabka midig ee kaga bilaabo waxa inoogu marti ah waa Aamir Maxamed Ahmed oo isagu ah nin dhalinyaro ah oo hadda qalinka qaatay isla mar ahaantaana waa jaamici isagu ka qalin jabiyay jaamacadeena Djibouti barbarkaygan waxa fadhiya waa abwaankeena aad uga garanaysaan alaweene waa abwaan weyn Farxaan Maxamed Buraale oo aad inta u badan ku taqaanaan suugaanta wadaniga ah guubaabada iyo wacyigelinta intaba Farxaan isagana suugaantiisa ku saleysan gar ahaan guubaabada iyo salka horumarka ayaa aan wax ka soo qaadani doona hadaba Ha ku bilaabo waa buugani oo u diyaarinayo wiilka dhalinta yar Aamir waxa uu isku dayay in uu wax ka qoro horumarka dalkeena iyo gaar ahaan inta uu talada hayo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle Aamir su'aashayda u horeysay in weydiin lahaa un ha noqoto waxa uu ku jecleystay in uu wax ka diyaariyo waxqabadka madaxweynaha iyo qaybaha kala duwan ee adeega horumarineed ee uu fuliyay. Maxay horta waxaad maasantahay iyo waxaan ku salaamayaa horta adiga iyo dhamaan shaqaalaha ertedeed oo dhan. Ilaahay gaasimka guud. Markii xigta hadaan ka jawaabo su'aashaad weydiiso waa su'aal mudan horta. In la isweydiyo maxaa yeelay Ilaahay maaragtay ecole primaire kay konjetay alaashto konjetay piti. Ayay ku dhalatay inaan ka sameeyo inaan waxqabadka madaxweynaha ka qoro buug waan yaraa ima samaxayn waqtigu ecole primaire kan dhiganayay waxaan tii ka dhageysanayaa baa ka la socday mediaga de les apports du président de la République marka waa radioga iyo television ayaan kala soconay in anoo yar ilaa inaan waxaan wadisanayay inuu i gaarsiyo waqti aan wax ka qori karo waxqabadka madaxweynaha ii maqsiid maanta waan gaaray ilaa i gaarsiyay inaan wax ka qori karo madaxweynaha kadib waxaad aragtaa farqi weyn baa u dhexeeya in Djibouti shalay iyo Djibouti maanta horumar weyn ayaa ka socda waddankeena horumarka ayuu xawli ku socdaa maxaa yeelay Soomaalidu waxay jiraadaa waxay indho arkayaan bay ay ilku gooyaan wax la arkay qofka soo reer Djibouti uu taaban karo uu arki karo horumarkan ka socda waddankeena Znavane de prospérité sans précédent grâce au président de la République markaas farq weyn ayaa u dhaxay aan ku rishalay iyo maanta oo wax iska runa marka loo eego cimrigaaga ama da'daada Aamiro wiil dhalinyar baa tahay sidaas ku dhahatay inuu isbeddel imaado ama inuu isbeddel dareento kulliiba qofku markuu aadamaha uu dareemi karaa waxqabadka madaxweynaheena waxa la taaban karayo ilaa sagalasha ka shakay maanta la République de Djibouti avec que de changement et des évolutions sans précédent et tout ça c'est grâce au président de la République way tahay aad baad maadsan tahay kulli qaybaha kala duwan ee buugga ayaa wax ka weydiin doona Farxaan waxa uu Aamir wax ka qoray horumarka iyo qaybaha kala duwan ee adeega madaxweynaha markaan deesi gaar ah isku dul taagno waxaad leedahay suugaan badan oo wadani ah suugaantaada si guud haddaad noogu taataabato hadaba guud ahaan qaybaha wadaniga ah ee aad kaga hadlaysid haa wiisanta waqtiga baa qadmaasan tahay suugaanteedu way badan tahay waxaana u badan tahay wadani wadanka iyo waxqabadkiisa iyo horumarkiisa iyo waxqabadka madaxweynaha inkastoo heeso u badan tahay madaxweynuhu dee waa wax uu qabtay uu muuqdaa wax qarsoon maaha waana tii igu dhalisay markii maandaagiisii saddexaad oo dhammaaday
igu dhalisay inaan ka daba qeeliyo oo gada umada hor fariisiyo in de wadanku markii hadde cabsi dareento aan ba burburka afrikada aan ba arabta eegto ila kana waa ma daba dhamaado fod ba soo socda ilaaho in walba in wadanka u gurmadeey iyo mid afka ugu gurmada mid suugaanta ugu gurmada mid wax nin walba meel ku gurmadeey taa igu dhalisay inaan ku gurmadeeyo maskaxdeeda oo aan ka fikiroon ilaaho war yaa u roon wadanka yaa musiibooyinka adduunka dhacaya ilaaho islaam kaga hari karna adoo gudanay waajibaadkaaga wadanka ah de gurmad baheed oo waxeed waajiban gudanay marka waxay igu dhalisayna marka dhowlba eegay dhowlba eegay dhowlba eegay war wax noo dhaama presidentka ma jiro inuu naga tigin sidoo ku joojisiin de hadana waxaan iridi war noo joog madaxweyne ku noqday hadana hagan kale noo hay walowliin maxaa sameysa waxa macquulo kale la kaalay waxaan ri waxa tiraahda shicibkii madaxweynay isur furisi wuxuu qabtay sheeg waxa uu dhimanay ka u hareena sheeg dadkii ha baanaan de shicibkii way baaneen waxaan ri in wuxuu yiri isna oo kiiri kuma noqonayo saarada sabanu hayne oo ri dalkeen horo markiisa halka uu furisi shicibkiina halka uu furisi dalkeen horo markiisa ma soo dadaalay oo dadkiiga u soo shaqeeyay inaa nastaan doonayay idweyn wiitay waa codsi oo soo jeediyay waana sida oo qoray hore u yiri kuma noqonayo sheegay waxaan dadaal badan mujisay waxaan duca qaba ku nari madarka diyaaradaha ee dalkeena marsooyinkiisa inta diiri u dhisayso waan diidno muddo digis waxaan tusiyay waxaan aanu ku dhiganay meesha aan dooranay aanu ku dhiginahay wiliba uu ka dhamaan yaa oo wiil tabasacno wuxuu wuxuu yiri ha midnimada maxaa sidaa iyo darkii nabadaan xiro midnimada dugoomiye iyo darkii nabadaan xiro saayso idaa way tahay anastu isagu barka cusinay waxaan qaban kariyo waan qabtay ha waxaan aan sidaalka darkii nabuuxa askii ugu hoos dadimaya umiga dadna lag asir dowlka aadan ka qaadi dadaalkaagii dhameysan waan diidnimada digis marka mid waa noo joogo noo hay president midna waa mid macadir ah oo macal ficil ah anaga shalay ku dhigana maanta ku baahan way tahay dadku ku baahanay way tahay marka waa tan nagu dhalisay inaan waxa ka sameeyna madaxweynaha xaqbadkiisu wax qabsoomi karayna ma way tahay ya way tahay in caamir baan ku noqon in hadaba imikaasi guud hadaan nagu sharaxdo inta qaybood ay buugaagu uu ka kooban yahay horta waxaan ugu magac darayaan baatitilo uga dhigay liverka iyo jeana gnigmayo iyo je oo abbreviation iyo nova prisoga ay mustaqbal wanaagsan mustaqbal wanaagsan waxaan isku tiisan iliya entre atitilo iyo everkega iyo qaybaha kala dugan aan kaga hadlayo maxaa yeelay qayba fara dugan ayaan taabtay hadaan ku taabtay qaybaha ugu waaweyn ama ugu qodobada ugu waaweyn aan ku haato talentu hore markay gaadhay katxanzinee fanojo iyo caafimaadka sidaa kadalig iyo progrès femininka iyo la paix sa contribution au développement de notre pays iyo kabayaasha dhaqaale ee wadankeena ka hirgale weeta hadaan kugu hadaan waxbarashada ku horeyno qaybta waxbarashada in maxaad yaacni in ka sharaxday oo aad ka tibaaxday horta waxbarashada horta talentu waa shay muhiim ah maxay yale kaalin libaax leh ama kaalin wanaagsan ayay kaga jirtaa nolosha aadamaha iyo wadanka iyo horumarka wadankeena maxay yale talentu waa أن العلم نور بالإله والجهل ظلام أي عربت ترى زد أوجد إلهي سبحانه وتعالى الواقع القرآن كيس كور هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون يسكدك ما بسكدك مكران قوة وحجرنا يبقى قوة وحجرنا تعلمت هو شيء مهمة ورش بلادنا كنا قيب ونكسن كجرت زد أوجد مدحونا إنه حلك سقوها ولا نبقى ربع سيد قفك سوري جبوتي أوهل لها تعلم تيله iyo tacliin ma aragtay kaliteele waa rabitaankiisa bamanaanta koobaad wuxuu siiyo waa tacliinta maxaa yeelay tacliintu waa shay qaali ah oo qaali ah qofka isagoo garanaya faa'iidada uu leedahay madaxweynuhu isagoo ogsoon faa'iidada uu leedahay qofka bilaadanka iyo kaalinta libaaxa leh ee kaga jirta wadanka horumarka tacliinta laga sameeyey ee buugaaga aad kaga waramayso waa meel hibad oran kartaa waa dee waa meel ay dhana dadka lagu furmeynayay iskoolkii dhana ay furmeynayay les innovateurs de demain ama les leaders de demain iskooladii horumarkay gaareen markii ugu horeysay iyo uu talada qabtay madaxweynuhu waxa la oran karaa lisii qudhaata jiraya labaab lisii dita Et désormais, on dispose plusieurs autres lycées, à savoir
lycée de Belbala et autres lycées qui sont situés dans la commune de Belbala. Et tout ça, c'est grâce au président de la République. Il y a la création des pôles universitaires, devenu quelques années plus tard, en 2006 notamment, l'université de Djibouti en plein exercice. Il fallait qu'il poursuive ses études supérieures à l'extérieur. Pour des raisons qu'il n'y avait pas une université au sein de notre propre pays. Dès son arrivée, il a créé le pôle universitaire. Ce n'est plus le cas. À l'époque, une fille éduquée. À l'époque, une fille éduquée était mal vue. C'est qu'à la loi que j'ai recabé la baronesse. Mais dès son arrivée au pouvoir, avec le temps moderne, le président a arrêté. Il y avait l'objectif de tout. L'objectif de fils que j'ai Désormais, il y a un arrêté. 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 كالنت وهيك إنه هابلو هيك قال عن كالن اللي بحله وإنه قارمر كا ودن كينا هالكاسة دان كوكس هو كبي كبي يدنا عتالنتها وانو يما تدنا عفماتك عفمات كورت هو وشيء مهمة ومو مهمة وأساس كده نام بتر كده نه نلاش عدمها محيا لا عفمات الآن ونرى الآن ساس أوجي سوق وقارنا يوم الحين إنه منانتها عفمات وقيمة ولا هي وحسي منانتها قارهنا عفمات المركز عفمات اللي هلو أي تعلنت فيه شيء ذا كلنا إيمانًا مركز هو بريوريتي قصي عفمات كاسود وقف كسور جيبوتية مواد كسور جيبوتية وهي لها عفمات تيالة أو قيمة تاسنا وارن هانتي و و وارن هيركلي مدحوني إنه هو منانته وسي هاي لي عندنا عن كلا مارك تي example concrete عندنا كوساقاتو découpage administratif entre Djibouti ville يو les cinq régions de l'intérieur مركز هوري سنتر سنتر هذا أبا وبيتاي هلا ده حسن هاي جدها هي كحن وهاي كحن عين أبا ده بوندي دي كابيتال لكن أمريكا سنبلي لك avec le déploiement des équipements modernes des ambulances des médecins les conditions en marque sanitaire de la population s'améliore de plus en plus la population djiboutienne est en bonne santé la population comment dire la santé de la population s'améliore de plus en plus toute personne comment dirais-je est soignée parfaitement quel que soit son catégorie socio-professionnelle. غربتان كبدا حوني هنا تد بدن أو أيها كفا إذا يستي قيمسكا حيمسكا عفماتك عفماتك بلشي درجة بتي وحتر وين ولا تو ساسي قاسو بقزان در عبليك إلا بخامر دام ويتاي ويتاي إن فرحان بانو إيمان إن فرحان إن منسوين كاغا إن أما هيس بهان نقطو وحا أي أبذيهين وداني إن إنتانا منسكا عدسين هنكو يديو سببتا آد حقا ودان يدا آد وقو بادان تاه واي أبوانو دين بادان وحاكو نقاني إني ودان إغانا حاسمي يعني إن إن بادان حقا تعايل كان أي آدوغا هادلان لكن مركان أفير صدو إن وداني بادكو بادان تاه سببتا كنتي محاي تاي والوران كرا فرحانا هم لباقي وحاويان هورتا لابد بوا ولا بمهيمة ونك الدوين وشان تفردو ينددكو يجعل كي يجعش وحيسيسا إن بلشدة إيو وقبض كي وصوصار كي حيسيسا إن ودن كي جعل ودن وحطا كيليا كجيرا مكا بانهي أنكو دماء استيرو
waxay madaxweynuhu yiri anoo inta hoosta ka ducaysanay aanu ducawada way tahay wuxuu yiri shirkada dunida oo dhan dalkan maalgelin u keenay hay tareenkii ugu dambeeyay diyaaradii ee Djibouti dadkay u adeegayaanay daayay ducay wuxuu soo qabtay ee wax qabadkiisu sheegay iyo kuna waxay yiraahdeen dadalkii hay'adada dulqaadkaaga iyo kartida ninkan kugu dabarsan maynay Hong Kong iyo aadun dalkeena aabu wariyay ka dhigin waa diinada digis waa hadalkii baana ay ku joojiyeen halka ugu dambeysay iyar nasiib wanaag markii 2013-14 hooyay markii la joogay meel uu hadlay wuxuu dadkeygii yay gacodsaday oo dhaafi waayay oo ka tixir waayay waxaan sameynay hayd heestii jawaabtiisii ahayd wuxuu yiri dabuubtii hadalladiina dadweynaha markaan dhageystay yaan go'aankii dib uga laama bulshay inay diidi maayay wax baan aniguna dalbanayaa anna waxba inuu waxda iiga codsateen inaan nii joogo oo aan nii hayo anna waxba nii xoray shuruud oo niga dalbanaya maadaama dalabkii niidday weli baan igu socdaa shacabkii waa inaan ducaagu lagu helay dadkaaga haddaad diyaaday dalkeenana hoos u eegtay bishaday ku ducaysay waxaa dalbanaysa sheego raalli baan hadda waxa loo hadal ma dirsa sax wuxuu yiri dadweynuhu shaqo la'aanta nimcada diinta dhulkeenna intaan kala dooxanayno dadweynuhu shaqo la'aanta intaan la dagaalamayno bulshay inaan wada dadaalo danteenana loo dhanaado ayaan niga doonayaa nacam inaad heegan ila noqotiin oo digarab joogsatiin wixii dhinaayo dhan ee aad sheegteen aan maqsaa ku qabanno waxay ilaaheen abu degelkeenna hooyo dadkeenna adaa cisiye dalkeenna horumarkiisa si aan darayo uga dhowno waxaad hoolanood direyso saandariga uga dhowno haa waxaad hoolanood direyso kul abu ku diidimayno way tahay anaguna diyaar baan kunahay kulaystaa garsiba laba gacmood haa kulka aniga dabcan hibaaqay waxaan jecelahay wadanka haddii dhulka heystiisa tahay haddii guwaabada dadka shacabka tahay haddii waxqabadka xukuumadda tahay hadgu cala kul waxaan u badanahay inaan dhiiri geliyo bulshada reer Djibouti kuna dhiiri geliyo wadaninimo iyo waxqabadka madaxweynaha way tahay hadaba waxaad leedahay farxaano maansada heeliye maansadaasi heeliye yaana ka codsan lahaa inaad noo akhrido maansada waxa hibaaqay waxqabadkii uu anaga wariyay hawsheedii wadna madaxweynuhu sida imika amar sheegay tacaliin ee waxba caafimaadka wuxuu siiyay mudnaanta koowaad wuxuu gaaray heer uu yiraahdo muwaadiniinta reer Djibouti miskiin iyo maalqabeen bay idoo helaan qayb baan ka ahayna anaguna oo fanaaniintii oo dhan wuxuu yiri waana la siiyo kaarkii caymiska qarashkeeda uu isagu bixiyey maalintaa baan haddaba jawaabtii fanaaniinta yaan maansada lagu talagalay waxaa nidhi hoggaankii dalkow hoggaankii dalkeenna wadan heybad laa tahay habeen dhalad wax gaarada tihii howlkar loo bogay hibo lagu gamcaad leedihii hooda gooniyahay dalkaas horumar gaarsiisay oo heegada tegay dhalinta iyo hooyooyinka helay xaqoodiye helinka nabadda ee jeexday baan ku helay guushaasi horseedkii midnimada tihii iyo heegankii qarane nolosha dadweynuhu hantee heerka wacan joogta heerkaad gashaa lagu heliyo hadafkii toosnaaye hayin aabu dhabaraatihii iyo geesi hiil badane hal abuur fanaan iyo horinti maadeyska kuwa miisigaa kale hufee huga qurxoon saara la xamiista kale haadiyo hadalka miisaama iyo heela maalada hidiyo dhaqanka heemaara fanaaniintu hambalyaha ku tiri hadiyadaadii fanaaniintu hambalyaha ku tiri hadiyadaadii afartaa habeeyey haddaan hore usii dhaafo caafimaad hirgal iyo tacliin horumar weyn gaadhay dhismihii dalkoo haatan cidi hadal ku koobeyn dhaqaalahaad habayso dhulkii aabu ahodani mashaariicda howlgalay intaad ku hamiyeyso dhan hoygeenna waxa caalamiyimid ee nagu soo hoobtay dunida inoo wada hanweyn iyo maalgashiga haatan shaqo abuur haboonna leh bulshadu ay ku hana qaaday hedel baad ku keentiyo hanaankeenna nabadeede fanaaniintu hambalyaha ku tiri hadiyadaadii fanaaniintu hambalyaha ku tiri hadiyadaadii halkaa joog talada aabahay haybad la tahay haliyey aanan weligii bulshada hiifin baa tahay nadaafada naafada haltagal iyo agoon aabo waxaad hayso waxaad hoy danyaraha u dhistay hagar la'aan siisay
دعاقب هلي باتهون إذا إنا دعاقب هلي إنا تان إذا المامي هلك جوك ترى أبا هاي هي بالله تاعي أفرتها بيه هذا روسي لف هذا الواقع مصر خوابك رحول هذا قبلي فنانين تهيل إيو هذا هول غير بجوك هو دو إيو أقوم سوى هلا هو يبرن أتيسي هو جميع دوينها نفتي سأفرات هاي حلقن كي حرن مدي إلها تلقى جوك فنانين توه هيجن قرن وأنا له باي حملي كل هذاي دمار هذي ذا ما شاء الله مرجع محضنك وانا قلت لكي فنانيت اوغارة اذو ان كتبا حي هادنا قيبها كل الدول قيبه كلمة بسوقاتي ورو مركا نادين نقطة حقي تعليمتا يا عافماتك ان كل اي جواب اي بحين ايين فنانينتا ومحان كورا مهار اي كدام هاد مالك فنكا اي فنانينتا اي كاركا علم اسكلو قدون سكين اي باليا وي تهي ان ادوان مسانتا فرحان واسكو صور نقونينا ان قدر وحن صور نقوني عامر يو قيبها كل الدول اي بوغي سوكاقا ورميو هرو مركا باحد له كل يوم ذحينها إن مركان هكويديهم حاجة هوانكا أنا أسيبه تبارو الكي جام هذا الكي جام إنه حازل تاعي نعمل كقائد سان برنامج فيمينين كا أم بالانتي قاسون ترى فام جوجوسيان دان لاسفير إقonomي سوسيو إقonomي كسوسيال سلا بخمي أخفاك إن ما عرفت أي كبار مركوغو رئيس أي كبار كميت نقاطه حكوماته أيدو مرسرات أم أيدو دكتوريس أم بشرفة سيرفيس تاسنا وحاسكلا من مدحونين نايا سكلا ما هذا قولكم ندونا يا إني هاونا تانا وحنا توصل إذا سنانتا إن دمر خي هاونا كم على ده يا رجع دنا عشقة ده دنا عشقة ده إني لسكو لوسي ما يهاي دنا عشقة ده محيلة بس أنا غيبو بوفاق إلى مي لكسون سوخ البروغرام فيمينين أمك واحد ركتها مركام كنت لا تقفي إن ها وجزء تاجي إن كمنتا أبا كمنتا أبا هاونا كم واحد ركتها مكا لكن تسبب ثلاثة من ده هؤلاء كم كيسيب بحلو قايب قاتا. هؤلاء قايب كنا قفرنا ما قدر ركتا يدا دبيتة يدا يدو من السرة دا يدو قايب كسود نك قايب قادة نيسار مركا ودن كينا. ويتا. ما هي لي. دي سون اغيفي او لو بريزون دو لا ريبليك ا كري دون بلو ا مينيستير ماركي او ثلاثه قبطه و هو اساسي ان وزاره شارجي لا بروموسيون دو لا فام بيانات فاميليا يدا ما انت وزاره دا سي جوتا وين كيو قويسك كونفيا ان فام و انا ماركي و ريسي كبر سو كاشو حكومه دا يا لو انا كرم حيالي كاوينكو تير وناكسنا بيتي واتير كدنا بلشدا بالمجتمع سوكو اوكسون قيمه هي لي هنا وينكو مدحينونو الا كاسو حسيا مدانتا سيدي هاوينك او هرمر لهاين ابا وغاد لهاين دي وغاد لهاين هرمر ايوسيا مالن لو استي دوم هاوينكا لغوت ماكس ولا عالم كي ودكينا ولا حسو ان ونا ياجرتا او سو ادا سمتو لا بريمير دام دو لابيك لونيون بريزيدانت دو لونيون ناسيونال دي فام جوغوسيان او كون بونس كونتا ال دابلوري لي كونديسيون دي في dismayasha en kaabayasha dhaqaale way nabada iyo horumarku isku xidhan ha en qaybtan haddii wax nooga ifiso en nabad horta waa maxaa la yiraahdaa Soomaali waxa jira nabad baa lagu aan amara nabad waa shay qaali waa dugsi aan hoowa dugsi aan maaragtay aan wada de dugsano waa geed wanaagsan wada dugsano maxaa yeelay contrairement aux autres pays de cette région on nous trouvons dans une instabilité politique ma aragtay wadanada jaarkayna sida Yemen iyo Soomaaliya awraato tiska baahad weynay ka jira nabad ilaa nasi ilaa maadi oo taana ilaa maadi weyn di maxsi dabadeed waxa muuga ka maaragtay peega garon le president de la republique nos autorités jugusian ainsi que nos foul taaso loo dhan yahay madaxweynaha madaxa iyo dhamaan xukuumadeena iyo shicibkeena nabada wada garon ka wada nabada nabad ayaa lagu gaaray horumar nabad laan waxa ma imanayso waa jambad washay qaliya ayaan oranla taas oo mudanta uu si madaxweynuhu xilli kan sanad ku hamiyay si wadankeena horum uu noqono nabada uu noqoto wadankeena ma soo gobolka nabada uu keenay ila dombli organisé maarakta la conférence d'acta partant sur la paix de la Somalie en 2000 iyo askartan kale ciidankeen reer Djibouti ee jooga Soomaaliya tuu sawasi ay nabad si ay Soomaaliya ay u heli lahayd nabad uu keenay Soomaaliya ee kaalinta nabadaynta wadankeena ka ciyaaray iyo
يو دقمتا بسودو نبادو كيل نها دي مقصي ما تاو حضركتا إن شاء الله دوكو دا نبادا ما شاء الله دي مقصي إلهي با ما تالي ويتا إن كلي بوغو إن نكو كيسو آد بو بلارين يهي أو أخي السياشة نبديني ناقي بها كالي إن مركنا دان قدر إن حق دسمها إن دسم ياشا كابا ياشا دقالي iyo in qaybaha kala duwan ee horumarka ee socda ee buugaaga aad ku tibaxday haddii wax nooga yara qaxno horta ismayal kabayaasha dhaqaale ismiis wada keenno aad buuga socdaan aku haato dhinaca taranahaad dhinaca taranka iyo dhinacyasha boorasha iyo arboorada maxay yaradan ku horeey boorasha la boqorto in platform multi modal ayaa la raa maxay yaray waa buumoga dhanay in maaragtay economy-keena bakhaar ka dhanay horumarka wadankeena Depuis 1998, notre pays a retrouvé son rôle indispensable pour les pays enclavés. Il a cherché la main du Tobi à Koussou, à l'abri, à l'abri, à la marchandise, à la trafic. Il a Djibouti, à son marin, à transitéen. Djibouti, il a Utopie par voie aérienne ou par voie terrestre, un peu par voie, comment dirais-je, la. نعم فيروفيار بقى أو صدق هذا وضبع ها صدق هذا وضبع أي يقمران ما هي عليه تاس هو مسح يسام ودنا كين من غرب باركينه باركيني جبوتي إنه غانيو on competitivity مركز هذا هو جد دور على كونتينر تمنالك أي سجنا بار مدرنية هو مسح يود كين إنه نقطة ونقطة باركين ونبارشين نقدان لبري بفورما دل ريجون non seulement de notre pays mais de la région et du sur région ونقطة بارش هو وكم عارك تي و ناكسن عندنا performance كان on temps أبا مارك تي conditions كسبها تي ساسويت يو بوي دور هنكلا بور كان أمي كشينه هنا ده سي دور على كميلتي بروبوس اللي راهو سكنا قيبوي أيوكا كلايا ورمر كود كينا محلو يا قناة جبوتي ما توا مال نبات يو مال كم تغش لا position استراتيجية كابتن استراتيجية ما كنا لا وقود مغتيم أيام كنا لا بين اللي بروفرو كنت ديكتن ديكاتن مارتيم كاي لي بروفرو كونتي ايتليزيان لي ايتليزي لو ايتليزي ايتليزاتر دو ايتليزيان يعني كنا على تاي نعم صح حسين و تكين نقلو اسبي غادي فينيغ لي دوبي ديال افريك و انكور لو كومون ديغاش لا لي دوبي ديال افريك و انكور لي زيتازوني ديال افريك نعم صح حسين و تكين نقلو ورا ماركا وناكسن ام كابياشا دقال سيغو استراتيجي دو استراتيجي كو يالو كو فيس و تكين نو يريا 23200 كيلومتر كاري عندنا مهمت مال مهم أيوك يا الله بوزيشن استراتيجي كنا تاونا مسحيسا لذلك ما دحونه إنه يجرو أبين أدرار قبياش الدقة عليه أصله هو رمير الهاين اللي دبي تاف دل أفريقيا نقرنا دسي إن شاء الله ويتا وحكلو أجرة إن شركة ذها يو إن قيبها إن جناسيها أو يدو أولي بدل دوان دلنا تلقو ديرجلي إن أي سميان شركة أبور أما شقة أبور إن أرمها وحمك قرتي أو يجا مكتها ثلاث وحده راك تعمل كا لا بريزونس دي زونتربريسينواس دون لو كونتين افريكان جوغتان كا شركه هاشينها قاره دان افريكا سيبا ودكينا وحده راك تا دي سيني كان تبين سو بدن يعني ما يلي لا سون ديبلوماتيك او سي او سي سي كون فاكسين اسا تنتا خيرير كا ان ارمها ديبدا ها او سي وانا سنا نسا وحده راك تا وحنا مر فرغيا فيزيت اوفيسيال كانو كتب بريزون انه ان شينا ومركا بريزون وينو يزيجن بينا هيلانو كاسون اكو ديسكوتي ان دافانتاج سور لا ريلاسيون بيلاترال هذا كله بيجي سو دي لوسو وانا جنها ما حضرتها يوغتان كا شينها واستشركتها شينا واسسو سو بدنيا سو بدنيا ودكينا اي ماده شقوين شقاور بدن كا سمايا بلحظه ودكينا ان قيب كقاته دير مرمرك ودكينا يكو نو ديسا ام نو سمايا كابياش دقاله قرشا ان كونكور دو كونستركسيون لي بور دي دورال كما دراش لا بور دي تجورا le port du Demerjouk, le port du comment dirais-je là, on a le port du. Oui, ça. Et ma question, c'est ça. En dans l'ingrédient, il y a aujourd'hui dans le dragage, il y a quelque ganache qui a, il y a un chagabour qui est semaine. Ah, chagabour, bah, il est semaine. Mais il y a, comme on a un coup, il y a marqué, une société chinoise a ouvert un dossier de nourriture. Infrastructure de nourriture, qu'est-ce qu'il y a là? Je crois qu'il y a indirectement, un pas directement, générer. Oui. Chagabour, bah, il est. أي ودك إنك هو حياة كم ننقف وجينا أي كهشي شقوين تحسنا وااا كرياسون دومبلا أي هالك كي منايا ويتا محي علي دنيا كلا كم تقاش لا أداني يركو نقدر دنيا كلا إنه يربارة دي هالك إن يربارة كم بلي ما إنه يربارة كلا ما شاء الله مكار اسمه يبو سعدان وااا عسون قريدي يبتدون رحمه الله
لقمها لقمة عطري رحمه الله إنه هاجي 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 حسن كل هذا بتدون لقمة عطري لقمة عبشي الاسمية شاب صوب ويتهاي يعني قيبي كي إنه هو المركز ودون notre petit pays de la corne d'Afrique devient devient de plus en plus un Eldorado c'est ça ويتهاي un Eldorado يعني دون لهان grâce au président de la République ويتهاي ويتهاي il a mis en place tout son énergie pour que la République de Djibouti soit comment dirais-je là parmi les pays développés c'est vrai que nous avons beaucoup à قيب نقول لها انه ودنا دا هورم اري سدا جيفان وكل هورم اري انه وكنا قت جيبوتي هي هبن يا دراربا او هيغان يا مدحينو وانا اكو ما سنه سدانا ان قدر هان كو يرويديو عامر انت اد واخ كقريسي معلومات كاسي ان قيبها سي كلا دواني هورمركا ان يا كوغو تاغيري با لا اوراني كرا ان سيده معلومات كا ان اد او هيشاي اي وخان بلا بيان هورتا اني او جامعه ديغانيا دراس كو ديغانيا قف تعيير جيست كانت كان يغسي ميجرتو انا كون بايس دي بروني انا كون انا كديغانيا جامعاتي اي عندنا انا كودي ديفيكولتي بدن اي انا سو كلمه تونغ او يغيرا ان انا تيت كي كو تعالى فوا رديجينيا بي ابي المبدا وهاي هورتا اي قاصيتون سنو لا انتيتولوجي نو غي افركا يو قابيا يا شان كلا هدا اكغادلا ولا يرانتي دي الاميكا كي دي زوبوليسون دي كي دي زوبوليسون او كودي تتابني كي دي زوبوليسون ودا كينو او غاري غاري ما لا اورن كارا مادام اد قنين قادتي اود جعلستي ان اد ما خان كره دايي واخ قبدكا ان مدحوينها ان اد واخ كقورتو iyo in taariikh reeb aad ka sameeyso hor marka in aad quraan noqoto in wax kugu jira ma tahay mise waxaad qalinka u qaadatay uu taariikh reebka in hor markaasi in dalkeena ee madaxweynaha horta markay fikradayto ayaa qalinka la qaataa markay fikradayto markay fikradayto ugu dhalatay ayaan qalinka qaatay anoo ilaade yaraanteeda ku fikireysan ugu qor lahaa mar madaxweynaha wax qabadkiisa kuna haminayd inaan noqdo aan ikhriban insha Allah suudi leef وين هي أمس حدت عاش كان قاري هنا أنت كقرة كرو أنا مالك بس تيجي تي هنا هاي هنا هلو أنك هو حك قرة كرو ويجو جرسي دران كام با دونيتان كا هنا نقطة إن شاء الله سيد لبي من قرة ويت هاي أنا قرة هو جو قرة هنا أنك قرة ما أعرف تي حك بات كام با هرمر كود كينا بحد لك صعدا ويت أنا تو بحتكلي بما ويت هاي een markan waxaan imanay in farxaan heesaha gusada aan soo sheegnay aan baan raado in suugaantaadu wadani u baahan u badan yihiin waxa jirta in hees inta badan xagga radioga een subaxaan ku badan ho wadani wadanigi ba laba qaybisay baladad heesta waxaan uga taataawato heesta hiba qayb u jirta waxaan ugu iftiimay dadka wadani nimadu macna ay leedahay يروح وداني جنعة ودان كان معنو ليا ورن حاجة دمر بيكو القاضي هاكو واحد تلمامي وداني كفي عن يمعنيس قبلنا واحد تلمامي وداني كحني على مديس حيلا رج وداني وداني وحلا بقرتا ولي جدلك يدتك وحطرا وانا ويا أرق واجبك يسجده قبلي هذا وداني نعافك وحلا بقيا كان وقت وا وقت وا ورح مصاشير ودنكي سنة كونوا ويرسدو وعوي عاد بضم يا صح وحنا ودني ودني وحلقو كرتا ورقي وقت جيك استبا ودنكي بشدة وحبي يقي ورابو كدبا قبلين وحنا ودنا عيبك وحلقو يقان لو كوه هري مشارع ذو عام ونعبي هو ورم بيكوتاي هو تاي مال بعدين سكي مني واكاس ودوينو خوي فتي مني وهل كاجا كرو kala garad dadkaaga waxaas anagu wax kaaga sheegnaa ha taawata tu kala waxa jirta aan ku dadka ku tusay wadanka ama wadankeena Djibouti qiimaha iyo jacaylkiisa aan ku dareensiyay iyo waa dhageysatayna hoodan Djibouti barada hoodan Djibouti ay hoygimidnimada ay halka lagu baraaray nabad lagu haweystay ya marka waxa aniga ila qurux badnaatay jacayl marka la ii garab dhigayo wadan hibaaqay waa wadaninimo ay qurux badnaatay iyo inaan dadka guubabiyo run ahaantii ee guubabo ayay u tahay oo waa in imika waxay ka mid yihiin heesaha inta u badan in subaxi raadiyaha laga saaro ee lagu guubabiyo iyadoo oo in wadan jacaylka ay tahay in qiimaha u horeeya ama sheyga u horeeya qofka in loogu yeeri karo in
markad eegto in ka abwaan ahan erey waxa jirtay inta badan laga cawday markay maxaa iga galay in oo hadii misal meel gidaafad lagu tuurayo hadii meel la biinayo in maxaa iga galay in ereygaasi oo contra mal lidi ku noqotay aan idhaahdo in wadaninimada maxaa arinta ka oran lahayd walaal arintaas waa arin weyn way jirtaa abwaan waliba uu ku fikiraa tanin walba dambu ka galay nin waxa jira maxaa iga galay waxa ku soo qaatay isagu nin oo sanga saw kale ko waa iska caadi iyo maxaa iga galay daa saw ugu soo qaatay aan xitaa madaxweynaha ku dhawaaqayo waxa lagu qabsan lahayaa masada waxa u galay waa maxaa iga galay afka madaxweynaha xitaa ka soo baxday ma ka hooseeyaa ilaa ka hooseeyaa way wada saamaysay kelmadday aniga si waxaan doorbiday inaan dhanka kale ka galo aan sidan kale ku dareensiiyo sax waa qofka wadanigii ee wadaninimada ku jirta wadaninimadu waa deeq ilaahay bixiyo waa run waa wax dareenka bini-aadamka ku dhex jira oo kalgacal tooyo xambaarsan tahay kalgacalka ambaasada reerkaaga u qab ambaaqalkaaga u qab ambadalkaaga u qab wax daryeelay xambaarsan tahay oo xumaan oo dhan bay diidan tahay way ka horjeedaa taasaan uga dhadhicin lahaa baan anugu dhanka kale kaga soo wareegaya rag badan saaxiibaday oo dhanka kale kaga soo wareegay cali diiris oo ka mid yahay na way jiraan sax oo wadanimada baashii maxaa iga galay weerar cadaana ku qaaday way tahay run ahaantii gabyaagu waxaa la oran karaa waa aabihii waanada oo kulli suugaan ahaan inuu ku tuso halkii dariile iyo wixii toosan iyo tilmaanta intaba sida imika heeskaasi wadani waxaa lagu gartaa oo de labadii dhinacba aad ka tusaaleynaysid ninka kale ee wadani nacaybkana wixii lagu garay waa run ahaantii waa helin fiican ayaan oran karnaa wadankiina waajib naga wada saaran waxa fiican sida madaxweynuhu u caymadayo inaan ula caymadno dee nin walba howl buu leeyahay nin walba inbuu qaban karaya dee nin walba intuu qabanaya haduu ka seexdo qofku ulay maxbuu qaban karaa may farqura foorma nin walba wuxuu ka u yeel waa ka warqada qaadi karaya warkida meesha oran karaya waana salaskula qabto waa wax ina wada saaran way tahay anigu soo akhriyey waan soo sameeyey maskaxdii aan ka keenay aadma madaad u tabinaysaa waad ila qabatay wadajir baa lagu qabanaywaaaoodadkaadwsheegtwadaninimadadareen soo kici way tahay waxaan jecelnahay ilaah ka baryana inuu dadkiinu saa noo wada noqdo waxbay nagama xumaadeen nin waliba kaalintiisa u kaqaintiisa adu qabto way tahay caamir kulley buuga ma soo koobi karino akhristahan intau badan u deynaynaa hanku weydiiyo uun inkastoo iga warantay waqti dheer inaad buugga bilowday laakiin marka aad haddii toliyo aad buuggii aad u fadhiisatay caqabado may kaa hor imaadeen cidse gacan kugu siisay may jirtaa marka farsamo ahaan iyo nidaam ahaan garaacitaankiisii hadday noqoto intaba la eego qof ka geystayna ma jiro gacan ba ka geystay aad anba iyo odayadii waad qoto intaan hore dujinayay anba intaan utaabeynayay waxaa o dhan ma jiro qofi ka geystay anuu baa isdibqoonaya alafa dhinacna kona kuwaa titiidkii dhinacnaanoo in ka qoraya anuu baa is ongaajeeyay anigu baa is maaragtay way tahay haddaad gebagabadii barnaamijkeena soo ogaanay maxaa ku qorsheysan mustaqbalka marka buugan aad soo saarto wixii ka dambeeya maxaa ajendaha kugu jira ama ajendaga maxaa kugu jira ku qorsheysan inaan sii wada dadaalkalkii kasii wado insha allah kuwo kalena sanadaha soo socda kuwo kalena qoro inaan qoro ayaa igu jirtaa ajendaga sii dilefeeti taana ilaahay baan baraynaa inuu na gaadhsiiyo insha allah way tahay gebagabadii baan soo gaanay farxaan waan ku dambeynaynaa oo kelmadda u dambeysaan siinaynaa maxaad fariin dhalintaad u diri lahayd maadaamaad tahay nin dhalinyaro ah isla mar ahaantaana ku dhiiraday in uu qalinka qaato oo uu wax ka qoro waxqabadka madaxweynaha iyo taariikh reebka horumarka dalka waxaan odhan lahaa janaaska horta inaan noqono maasha allah kuwii wadankoogu jeclaada wadan jacayl iyo patriotismi inaan kuwii
patriotism laga helo ina noqono oo constituent waxaan u dirayo farinta la joogay la garab joogay madaxweynaha deesuu sana effort kanagu si wada la ka madaxash la in hiyo haba la garab joogno xil kase qofka soo jibuutiina ogsoonada de madaxweynaha halku gaarsiiyay jibuuti halkay hayd yalku gaarsiiyay evolution ka wuxuu qabtay marmarku gaarsiiyay waayaan taaban koodan ha ee ku ogsoon qofka soo jibuuti oo kale ogsoon yahay wuxuu madaxweynaha u qabsay dalkeena ak waa taa rool iyo aanu boo ogsoon yahay wuxuu qabsay madaxweynuhu chaque citoyen conscient que grâce que UG et au service de leurs attentes là inuu ugu jiray marmarku ugu jiray dadaalku ugu jiray ayaka u shaqeynayo inay jeesus agna ugu helo kuraashka u sii helo oo ugu sii dadaalka u sii wado ina la garab joogno taageero la garab joogno asagna u sii helate niyadina ugu sii helo kaalintii soo qaato oo wada la noqdo dadkii horumarka wadankeena ka shaqeeya insha Allah way tahay een farxaan gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay maxaad inoo soo gunaanadi lahayd een barnaamijkeena waxa uu soo gunaanadi lahaa horta sida khayrka Ilaahay ina waafajiyo wadankeena inaan wada jeclaano oo darayada ka dhabanno oo dadaal mid midna ku dhaqaaqana fiican waxaan ku soo xiri lahaa wadani daacad aad wada kara kowaashii halkii wax yeelay jirto wadada nabadii wanaagsan marshee waxaan helay aabo waafiya ma sha Allah waxaan helnay aabo waafiya kelmad dambe kama dambeysiinayno inta ayaan ku soo gabagabeynayna aad iyadu mahadsan tahay abwaan farxaan maxamed burale iyada oo daawadayaalan intaas ku soo gabagabeynay barnaamijkeena qalinka iyo aqoonta oo cadalkiisani aan ku soo qaadanay buuga salka horumarka dalka ee oo wax ka qoray qoraaga da'da yar ee Aamir Maxamed Axmed oo isagu qalinka u qaatay in uu reebo taariikhda iyo wax qabadka ee madaxweynaha gaar ahaan horumarka dalkeena iyadoo sidoo kale aan si weyn ugu mahadcelinayo abwaan Farxaan Maxamed Burale oo isaguna ah abwaan ku badan ama se u janjeerabaan raahdo xagga wadaniyada oo suugaan badan oo wadanimada le aan sidoo kale mahadceliyo uun farsameeqaanada codadka iyo sawirada suukeen gudbinayay anagoo isku duuban waxaan ku dhaafeynaa nabadgelyo iyo amaana Allah salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.